qalbigeena waa ogyahay ilaahay ducada allah aqbalo. والدنا وإياها شيخنا وإياها معلمنا وإياها صاحبنا وإياها ناصحنا وإياها قريبنا وإياها ما إلا هو نور الشهيد. يقول أبين هراء حمودو حندوني waxaan ku yiri sheekh markuu tegay meel khatar badan baa sheekh tagtay oo ka sii khatar badan tan aynu degannahay muqdishadii. sheekh bal aad u feejignow oo is ilaali naftu ilaahay baa og laakiin intaa taxadari karto. xiguna nin weyn baan hadda ahay sheekh maxamuudow naftayda waan qorsheeyay muraadka malihada kii igu aakhira seegaya muraad kamali. marka arrintaas meel baan iska dhigay khayr baan halkan u imi nadwaa la iigu yeedhay aan ka qayb qaadanayaa 10 cishaan joogayaa dambe dee anigu muraad kamali maanta intaan soo noolaan lahaa waan soo noolaaday cumrigii nabigu ku dhintayna waan joogaa marka muraad kamali. waa igu soo celiyo wuxuu yidhi maalinnimadii waxaan rabaa inaan bilaabo kitaabka la yidhaahdo addaa'u waddawaa ee ibnulqayim uu leeyahay mukhtasarkiisa inaan bilaabaan rabaayo iga codsadeen qoladaas wadaadada meesha jooga wax sharaxa oo kitaabku uu leeyahay haddaad hayso bal ii soo raadi ama internetka iga baadh ama haddaad hayso maktabadaada iga eg wax uun duubanoo cod a mooyaane wax kale waan ka waayay buu igu yiri. mid fawaa'ido aan hayay markii PDF aan ku hayay ilaa 500 xoogaa taqriiban ah baan u diray waan akhrinayaa buu igu yiri insha Allah. waxaan ku yiri sheekh markaad kitaabka bilowdo oo dhamayso memory insha Allah inta tiraahdaa lagu shubo mantiqadii ummadda ka faa'iideysay hore inoogu soo qaad waayahay buu igu yiri. saaki waan wada hadalay markaan is waraysanay dacwadii iyo iska waraysanay kitaabadii iyo duruustii wixii markaan akhrinaya dhameeyaan u sheegay. wuxuu igu yiri insha Allah waan soo noqonayaa dan darsiga dhameeyo aan imanayaa kutubta iyo duruusta ha joojinina ha la wado kitaab kale u door haddii alla idmo saasaynu isku ognahay. marka shakhsi aad u culus baa inaga baxay ishu waa ilmeynaysaa qalbigu waa murugoonayaa waxaan ilaahay raalli ka ahayn oran mayno. inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. waxaan leeyahay ducaadda iyo dhalinyarada nimay ku hadhay baa hawli haysaa khayr baan u rajeynaya isagoo salaadii duhur ka baxay kitaabkii akhriyay xalqadii ka soo duceeyay soo socday wayse qaba ajash u timi khayr baan u rajeynayna. waxaan u rajeynaynaa khayr qabla almaghrib 5:30 ayaa ciidii u dambeysay lagu rogay meydka 5:50 waa laga soo dareeray. waxaan u rajeynayaa khayraad u badan. wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam qofka faajirka markuu dhinto yastariixu minhu alcibaadu walbilaadu walshajaru waldawaab
waxaa ka raaxaysta dadka iyo dunyada iyo deegaanka iyo dalku waa ka raaxaystaa. laakiin qofka muuminka markuu dhinto isagaa wuxuu ka raaxaysanayaa adduunyada dhibaatadeedii iyo arrinkeedii ayuu ka raaxaysanayaa. ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka raaxaystay caawa, inuu ka raaxaystay waan rajaynaynaa, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii cimrigiisa uu ku dhammaystay uu u waday. waqti iyo taariikh dheer baan soo wada marnay, waa ka sheekayn doonnaa iyadoo xalaqaad ah haddii alla idmo. waxaan isleeyahay dad badan bay anfici doontaa haddii laga sheekeeyo insha allah. tafsiirka markuu joojiyey sheekhu safrayey buu ii yeedhay, waa kulannay, gurigiisaan ku kulannay. wuxuu yidhi sheekh waxaan rabaa, waa joojiyey tafsiirkii, waxaana u joojiyey waalidkii oo gaboobay oo da'ah inaan ku dhowaadaan rabaa, maadaama halkan aanan keeni karayn. marka halkaasaan waxaan rabaa inaan wax badan ilaahay kaga helo subxaanahu wa tacaala. waa isa sii waraysanay, waqtiga hadda iska kooban. insha allahu waa ka warrami doonaa taariikh dheer oo la soo maray oo u badan inta badan wixii mubaashiro aniga isagana dhex maray ama talo ah ama wax badan ah aan isleeyahay dadku way anfici doonaan baan ka sheekayn doonaa. sheekha gacanka xaqdaran baa dishay, gacantii ambiyada iyo rususha iyo ducaadda iyo culimada iyo dadka leyn jirtay baa dishay. waxaan rajaynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeenna inuu aqbalay. ummadda soomaaliyeed meelay joogaan inay u duceeyaan baan ka codsanaya, dal iyo dibad, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, saqiir iyo kabiir, inaydinaan ducada ka ilaawin. intaasoo maanta marti inooga yahay, waqti iyo cimri iyo cilmi wax badan buu ina geliyey. soomaali iyo ummadoo dhan mandiqadanba ha usii badnaato. waxaan rajaynayaa mu'asasaad khayriya inaynu u samayno, waynu ku magacaawno mu'asasatu sheekh cabdinaasir, oo cilmigiisii oo aynu ku faafino, oo awqaaf ah inaynu samayno oo raadkaan noolayno. codsigaana ummadda waa u soo jeedinayaa, ganacsatadeeda, qurba joogteeda, guda joogteeda, dhallinyaradeeda iyo intuu abaalka sida gaarkaa ugu lahaa intaba u soo jeedinayaa in xil weyn la iska saaro, mu'asaso dhaxalkii uu ka tegay ummadda lagu gaarsiiyo, jiilba jiil uu dhaxlo, sida culimmada islaamku ardaydoodii iyo culimmadii ka dambaysay ay wadaan. waxaynu fadhinaa caawa meeshii uu kitaabka ilaahay dhowr jeer ku dhameeyey oo ku akhriyey, masaajidka jaamacaynu fadhinaa. waxaynu caawa joognaa meeshii janaasadiisa haddana aynu ku tukannay aynu joognaa. waxaan rajaynaynaa niyaddii wanaagsanayd uu qabay inuu ilaahay kula kulmay. nin walowba niyadaada wanaagsan ee ikhlaaska ah iyo camalka saalixe aad samaynayso isaga unbaad huran tahay oo ilaahay kuugu khatimi doonaa. ilaahay waxaan ka baryaynaa sheekha dembigiisii alla inuu dhaafo, ilaahay dembigiisa hore inuu dhaafo, dembigiisii dambena alla inuu dhaafo, kii u xusuusto iyo kii uu ilaawaba ilaahay ha u dhaafo. sida marada cad ilaahay uskaga uga nadiifiyey dunuubta allah uga nadiifiyo. dilka uu dhintay sheekhu la dilay ilaahay inuu shahaado uga dhigo baan ilaahay uga baryaynaa. ilaahay inuu shahaado uga dhigaan allah uga baryaynaa. su-aasha ilaahay inuu ku sugaan allah u baryaynaa. qabriga allah inuu u nuura ilaahay uga baryaynaa. qabriga ilaahay inuu waasiciyaan allah uga baryaynaa biasmaa'i lxusnaa wa sifaatihi alculaa. beer jannaad inuu ilaahay uga dhigo qabriga baan ilaahay uga baryaynaa. ilaahay ducadeenna inuu aqbalaan ka baryaynaa.